Freemason Fortunes. السلام عليكم والعليال وفاطمة قاسم دايب وحن ربا إنان كهدلو أرين وضد بدن يغسو عطسدين إنان فلنقهيو أما أن أسيفا فاهيو وحن ربا هرتي إنان كوب اللابو أو أندهو إن وان كحومهي إن إسفهن دارو أي دعدو أما با سيدي لغربي إن وحن يغسو قد بين وايو إن أرنتان وارنتا كسابسان أسأل كيغا وليس ودينا فاضوما ميتو بيانا ما أمحارا محيطة هاي داد بضان أيا إغلسو حريرين رونتي أو ربا إنان أن أوفاه فاهيو عن انتاس وكوال بلسان قارنا كدن قنايو أو إن إغاتو عطسلين إن أن عرنتان أن أوسيفا فاهيو رونتي سيدا أن شاقي قالتكو أنا وإغاد دعاي وحا مناسبة هيد إن وقت سيو عرنتاس وأن سوفي عنا نوغه الله حدا نسو بنايا إن سيدادو أبتين أنا ومقعي وفاضم قاسم دايبا اللي رهدا شالي حوغاي روان تابتاي خفق أنا هاي إن وحانا ولي موقتا إن عرنتاس ولي مدو سارين هاي مركا حدا نقصو أن قصو نقضونا عرنتان إن dad badan waxay soo weydinayaan faadumo abahaadii u ahay sida aan ii sheegay abeyga anigu qof Soomaali ayuu ahay ilaahay uu naxristo wuxuu ka soo uu ku dhashay meel oo jiliga jamaama la dhaho reer waamood waay Jubaland ay ku taalaa abihiisana qof la yaqaano oo Soomaali waay oo isla meeshaas ku koray farciisa ayna meeshaas جيل كلهين ولي قد يدقنايين حقه هو يدي سنة وحي هود قف أو صومالي وردي أيالي رادا قبيل كي ما تور ديدونا حد وحي أي غالان ديرتا سياسة دو صومالي وكجران بارلمان كان مقعاس أي كفا ديان إريغان أو إيه أرمضا وحان كهلا وحو أنتروبولوجيست أي كهلاين و تاريخ بقصة ليسن هدهي دقنك تاريخ داسن وحي كعدشا شان بقول لح بقول وصنة كهر تذكر ديدا اي آين وحان الله دهو بحي كسو فرعمين وروما وشان بقول لح بقول وصنة كهر ورديدو وداد ليخان وداد صومالي وانا داد ديرتا كمدا مركا لنعاسو waxaan aaminsanahay in mudi kale to oo ka iman karin sababtoo ah dadkii yaqaan abeyga way u jeen qofku yahay xagga hooyadeedana ilaaha u naxristay am xaram ahayn wax kasta waad ugu cayn kartaan waad sheegi kartaan laakiin halka wax aan iga ogolaan doonin waa inaad am xar ugu sheegtaan wa waxaan ka danqanayo waana waxaan dhibsanayo amma aad hataa masiixi ugu sheegtaan labadaas wax mid aan ka aamusi doono ma aan waana mid aan ka hadli doono saas daraaddeed ayaan haddana ila hadlayaa dhinaca hooyadeedana waa la yaqaanaa shalan waa nin sheegay kalmudug la yiraah ay ka soo farcanta ayal bur siba meel la yiraahdo hayaduna shakhsiyadeeda iyo jinsiyadeeda shaki kuma jiraan weligeedan am xarama guursanin am xarana way dhalin ilmo Soomaali ayay dhashay arrintan oo ay faadumo am xara kula dhalatay hadda koor waan ii sheegay aabahayga ilmo kala duwan ayuu dhalay hooyadeed aabahayga ayuu anoo yar ayay kala tageen hooyo aniga soo korsatay aabay uma soo korsanin ilmahaasna way la dhasheen ayuu nooca carab ay la dhalatay waxaad rabtid waad sheegi kartaayo jinsiyada kala duwan waaye aabahayga ayaana dhalay labadan aad ka hadlaysaan oo ilaaha u naxristo aad leedahay Ethiopian waaye asigaa dhalay booliiska ayay ka shaqayn jireen kismaayay ku dhinteen aynu ku duugan ilaa u naxristo waa dad maantadan inta soo istaago iska keenay celin karin oo aan nin sheegin karin waxa ay yihiin marka dadka dhinta ammaanka inta loogu dadaalo bal qofka nool xag xagta daa xaganaysaan
ereygan oo ay dadka aad uga cajiibeen oo laga yaabo ay weydinayaan waxaa waaye Faadumo, maxaa ugu wacan in lagugu waco in aad tahay amxaar ama oromo aad tahay? Waxaan wax cusub ma ahan, qof walbaba oo siyaasad soo gala ama soo shaac baxa wax waa laga sheegaa, waana la caynayaa. Aniga uguma horreeyey ugumana dambeyn dooni, waa mid qof kasta oo soo muuqda oo Soomaaliya ee la kulanto ama uu la kulmo. Sidaad u ogtihiin, qof walba markuu siyaasad soo galo, mucaarad ama dad waxaa jira kasoo horjeeda. Waqtigan xaadirka dadka aniga dagaalka gaarka ugu hayo waa dad Facebook isbaaro soo dhigta, waa qof inta qaado videoga jajara, editing gaar inta kusuubiyo, ereyo isku soo celceliyo ama wuxuu rabo ka saarto ama ka suursada. Dadkaasna anigu saan kuu sheegay iguma horreeyaan. Qof walba oo siyaasi ama u soo baxay inuu dadkiisa wax u qabto ama soo muuqdaba waxaas waa laga suubiyaa. Wax loo baxayana ma ahan, shaqana loo joojin doonana ma ahan, meesheeda laga sii wadi doonaa. Adkaysigii iyo kartidiina waa u leeyahay, waxaad rabtaan ama waxa la sheegaya hala sheego. Laakiin tan aan ogolaanaynin waxa waaye inaad amxaar ugu sheegtaan. Taas waa mid aan ka yaqiiqsanayo oo aan aad uga xanuunsanahay. Amxaar ma ii Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimadaydana gees noogama dhici karo, masiixina ma ihi Muslimaan ah. Taas labadaas eray waa mid aan inta soo istaago aan maaragtay aan ka hadli doono. Wixii kaleeto aad sheegaysaan sheega, mar diin kusoo lagu soo hoos dhunto, mar lagu soo hoos dhunto dhaqan, mar wax kale lagu soo dhunto, mar oo qofka shaqsiyadiisa taa gees looga dhaca, sharaftiisa gees looga dhaca, dumarnimadeeda gees looga dhaco, hooyonimadeeda gees looga dhaco, xaasnimadeeda gees looga dhaco, taas diyaaran u ahay. Wax kasta oo imaan doonana diyaaran u ahay. Sadadkayga anaa xabadka usoo garaacday, anaa guriga uga soo baxay, una taagan maanta inaan dhiiggeyga, dididkeyga inaan u qubo, iyo maalkayga aan siiyo. Caay waxay iga taraysa male, barbaqaanda waxay iga taraysa male, ima jabinayso, ima joojinayso, xoogina inay isiisiiso laama ogiyah. Intaas banaanka barbaqaandada la ordayso oo magaca dadka ugu ciyaarayso, wallaahi waxaana dembi dhaaf ahayn iima keenayaan. Alxamdulilah, qofaasoo dalkiisa raba, dadkiisa waxa inuu u tara raba, dhibaato badan kala kulmaya ama la afgalagaadeyna ama la caynayo waxay ka mid tahay dagaalka dalka loo hayo, dadkana loo hayo. 19 musharax ayaa madaxweynenimada u tartamayso, 18 waaye haddaa aniga la igu darin. Intaas dhan anaa kasoo muuqdo oo maalin kasta afka lagu hayo la daba ordayaa. Marka taas waxay kuu muujinaysaa jacaylka dadka ay qabaan iyo wanaaga ay la rabaan. Qofka la jecel yahay laga hadlaa, loo buraanburaa oo gabay loo tiriyaa oo markasta afka lagu hayaa, alxamdulilah, taasna diyaaran u ahay. Marka waxaan rajaynayaa arrintan hadda inaan maaragtay nii falanqeeyo aad fahmaysaan ishee waxa ka socdaa. Maanta waa tan, berina wax kale noqon doontaa, beri dambena wax kale imaan doono. Taasna waa wax diyaar aan u ah. Amxaar ma ihi, masiixina ma ihi, Soomaaliyaan ahay. Intaas ka badan haddii wax kaleeta loo baahan yahay in la ogaadano, waa free, aad igala soo xiriiri kartaan, waana ka hadli doonaa. Waxaan farxad un u arkaa intaasoo musharax oo hadda soo taagan, halka qof oo si toosa niila xiriirta, niila hadasho oo life-ka xataa niila soo xiriirta inaan aniga aan ahay. Waxaan ahay musharaxa keli oo ololaheeda barnaanka soo dhigtay. Waxay rabtay inay qabato xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga nabadda inaan aniga aan ahay. Intaasoo qofna inaan kasoo muuqdo sharaf ayaan u arkaa. Waana guul u soo hoyatay dumarka, waana guul u soo hoyatay Soomaalida.
lama neefi doono shaqadan meesheeda laga sii wadi doonaa wax kastoo imaadana diyaar ayaan u nahay oo dhaxda aan ugu soo dhuuqsanay dagaalka meeshaa laga sii wadaa halgankana meeshaa laga sii wadaay waa mahadsan tihiin inta ila soo xiriirtan oo iga codsatana inaan maanta aan arrintan ka hadlana waa kana haddii wax kaleeto aad u baahan tihiin waa ila soo xiriiri kartaan waan ka hadli doonaa marka waad mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh